arrintan hawada ay markaa aad wax iga weydiisana heshiiskii dowladda axmed silayan kaga tegay anku dowladdiisu markay dhammaateen ayaa lagu wuxuu ahaa in labada geesood ay si siman wada maamulaan, xaruntu hadaysa noqoto, khayraadka ka soo baxaa si siman oo macquula oo farsamaysan loo wada mulo. Balyay kula tahay mas-uuliyadda ama dayaca inay Muqdisho la wareegto hawada Soomaaliland ay qaadayso si maxaad u xal u aragtaa arrinta hadda taagan ee diyaarada ay Muqdisho celinayso ee Soomaaliland u socda? Soomaaliya iyadaa si bareer ah la wareegtay, waanay ogtahay dee dowladda Soomaaliya. Wixii ay markaa tallaabo inay dowladdu ka qaadato dee waa la weydiin karaa. Dhinaca hawada maamulkeeda u dhaxaysa Soomaaliland iyo dowladda Soomaaliya, berigii wadahadallada wadnay waxay ku dhex jireen wadahadallada oo process gaar ah oo dhinaca aviationka muuji ka arrimaha xagga siyaasadda ee aanu ka wada hadlaynay labadeedii guddi ee ka mid ahay ka xaggan Soomaaliland guddigii arrintaa qaabilsanaabaan madax u ahaa sidaa aan beriga dabo dhowr heshiis ahaana rasmi ahay. Marka waxaan aqaanaa in ka mid ah heshiisadaasi waa kuwii ugu dambeeyey ee la dhexmara labada geeso, waxaanu ka wada hadlay arrintaa. Waxaanu ku heshiinay oo 8 qodob oo shirkaa ka soo baxay, qodob ka mid ah waa labada geeso ay si wada jir ah arrinta hawada sare iyo diyaaradaha ay wada waxaanu ku heshiinay in markaa iska arrimaha laga maamulaya uu noqdo isku jirta oo booro weyn oo labada geesoodna la sameeyo, laakiin halka laga mahagaya ay noqoto aadaadkiisa. Waayo waxaa kaloo aanu soo bandhignay labada geesoodba arrinta maamulka hawada oo badan oo afrikiya ay jiraan oo wada jira u wada maamula. Aanay ahaynba arrin siyaasad ah, ay tahay arrin xagga farsamada iyo iskaashiga laga eegi karo. Qodobkaas aanu ku heshiinay, waxaa kaloo nu ku heshiinay in guddi markaa farsamaa loo saaro qorooyinka civil aviationka ee labada geeso ay arrintaa markaa shir dambe oo farsamaa sida loo fulinayo ay ka yeeshaan. Marka heshiiskaa hore aanaa saxeexay, qolada kalena ninka daakhiliga beriga ahaan jirina shir dambaa markaa aniga iga dambeeyo oo qolada aviationka jirka xoolaha hawada ee Soomaaliland berigaa waxaa ahaa Maxamuud Xaashim nin xagga Soomaaliya ka socda iyo khubaro labada geesooda ayaa arrinka markaa si aanba qaaday farsamo ahaan. Heshiiska fulintiisu bayna ka shaqeeyeen ka qayb ahayn. Marka hase yeeshee arrintii xaggii Soomaaliya ayay markaa heshiiska ay galeen ee kala saareen kadib arrinku ka socon kari waayo. Waxaa filayaa halkaa wax shiro weyn oo ka dambeeya. Markaa waxaa jira mid Itoobiya ka dhacay oo Sirki Maxamuud halkaana heshiis waxaanu kusoo saxeexnay, laakiin waxaan baa lasii aanba qaaday arrintaa fulinteeda oo ay qolada Soomaaliya ka cagajiidayeen ilaa marka halkaasi dowladdiisa iraayo arrinkeedu yadu tii xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse soo bixiyeyna qoladii Soomaaliya dee waxaa qabsaday ninka la yidhaaha Farmaajo kaasuna aada buu xubin bedelay shir baan markaa anugu hay-adahan qabanay yoon ku qabanay jamciyada qurumaha ka dhexaysa qayb ka ahay hay-adda ECOWAN aanu tirooyin xagga farsamada ah kala kanada aanu weydiisa shirka hore 2017kii waxaa ka soo qayb galay ninka laydhaa waxaan maxamed ilaahay salaad soomaaliya ka socda arrinta aada baa loo lafakuray. Annagu waxaan lahayn tion iyo dhexdhexaadin xagga farsamada ah ka wadhex wada annag iyo qurumaha qurumaha hase yeeshee arrinta heshiis lagu kala saexday ma jirin oo farxaan lagu kala saexdayna may jirin. Wadada Soomaaliya way ku adkayd inay arrintii uu soo bandhigay ahayd taawaro waaweyn la sameeyo bilaha geesa noqda
كنت يقول أرمها المعمولة ودير خيراتك كسر بحاله وسلام السيسما الوقت هل كان حق خيراتك ولوك ولا يوقف الصومالي إنت إنك دوني من الكلام قال لازم تحب عسى يعرف اسمه كيدا أرمي دو كرمك هو كي لكن في كلام لوك واي حكرون قبل نشير لبعض كيف حام كاكو ريجي سومال داني سومالي وحيدا قصابسا حكر سوقي بقلي روضا كان مركي برد لغا بدري لغا ديجا هيادك اما كان روضا ليميكي قلي حمر كسعدي يا يغو نيس اكي تيكي دركور مرد حيسان ويتمي والاسكو افكرون ويشكا موطا يلوك دولة ساسا لوك كا شيس كلاس احضي ليه انو حاو دبيو الرسمي انت هولا كا انو واسعي هاي بداغو حروتو نقول هكيسا يكي محمود عاشي واحق فرسمون كا يعني الوضع كيسو او ان لفلو منا يا واحد شيسي او انو انطور قبو جري انت كلاقو دي صمال مركي دمنا الوضع يكون يسقال يطورنكي دولد دي محمد فرماجو دي اس كيدا وتجوب ولوريت او في صومالي وحنا فر يا دي قولدا اكاوا يا انت كان كاس هلكاس اني مكا انت ادد ما سنتهي ان وزير ان وزير كورا امراد بدا يا غنخسك سومالا محمد عبد الله عمرو سيجاره بادو غيد ان اي جيري كران هشيسيو واديغا حقوره كشغي ما جيرتا ان هشيس سوماليلان وصحيحي محمود حاشي فرحان آدن هيبي اما الرضل او اه مسؤولكي وقدن بي مركي سوماليا يلو ريكتي هايي اهودا هشيس ياي صحيحين وهودا سوماليلان لقلو ريكي مجرتا مسي مجرتا انبا واحد اوكتا هاي اديقا حكومة وقتي قاد كتر سنهد جدا بدا عيد يبسته هودا سوماليلان او رقالكو قادتاي ممكن نقطة حق هشيسة ده هشيس كان وصحيح أو دوري يلا أو دكتور تردد سوالي أنا هيسكتو قال أنا هيسكتو هيسكتو جميع دخول ما كان حسان لو ده إنه هي دير وهيسكتو هي ديره تجري وراها إنسي وده جرا هو ده ما مول حرمتنا هشيسة نقطة غير كنا فرسما ولا ده في إيش وكأي كات نشطه لو كلا قيسنا وحكاك الدنبي هشيس كلا أو صحيح محمود أو كان بقادي كيس كاس سبنت فرسموها وأن كبح سنين كا أن برجع صوب جديني وشينه كينا سوماليا كبحري وحشيس أو كا كدم بي أو أنو أن كور قبى مجنون ولكن أنتي أنو كينيا كود من ده هشيس ب مدعي أو على رافع حاري يمك رضو يمك كود من هشيس سوماليا هنطلع إلى قلنا ويجينا كلا سوماليا ده ما بيت يار بوا هاي نارماين لغا غارو markii dambara deesida adduunka waxa war qaba anigu waxa war qaba Soomaaliland oo ogtahay iyaga la wareegay 2019 tii dawladda maanta jirtaa ay jirtay ay tahay ma hayn tii dawladda waa yahay in hawada heshiisada Turkiga lagu wada galay hadii ay fili waayeen wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya 2019 tii ka dambeysay Saudi ee ku saabsan ama arimaha hawada ama waxyaabaha kale ma kula muuqdeen inay hayeen kuwa laga baaqan kariyo muhiim ahayn waxaan sameeyay hadii malaha wada hadaladu ay saan xagga farsamada ay markii dambe arrintu siyaasad ma ahayn qoloyinka wasaaradda aviation arin farsamo bay ka hadlay asleey hadii wada hadalada malaha labada geesood ay si wadaan qolada Soomaaliyana ay muujiso dabacsanaan iyo inay doonayso inanka xal laga gaaro waxaan sameeyay waa laga baaqsan kariyo wada go'aan لكن waxaan kala ogeyn anigu wada qolada dawladda Soomaaliland ay ila geedisa ay talaabo ay qaadeen markii hawada la wareegay intii ka dib way waxa uu furnaa di mekanism dhowr oo xagga farsamada ah inay ku noqdeen ardayda kaawo oo ay ka weeyeen sababta si Soomaaliya si jirtaaba khaasa oo la wareegtay inay dacwad ka gudbiyeen in laga wada hadlay way arintaas waxay keen lahayd in dunida kale ay soo dhac gasho ay lama ogola hawada sare in khalkhal yalla isku dul qabsado oo arimaha xagga safety-ga caalamka ay wax yeelisa marka waxa sidee halka
waxaan ka warheyn dowladda Soomaaliland sida uga aqri daa markaa ilaa waqtigan imika si arrimo kale waaweyn baaba Soomaaliland. Laba kun iyo toddoba iyo tobankii shirkii wasiirka hore duulista iyo hawada uu kaga soo qayb galay Nairobi Farxaan Dahabe waxa heshiisa miyay ku saxdeen Soomaaliya? Aya wax heshiisa oo Farxaan xay Soomaaliland ka jiri sida heshiiska mid shir qurun buu Nairobi yimid ninka la yidhaaha odolla markuu yimid kaa intii ka dambeysana cidaba isma arag oo waatadii hawaduba lala wareegay. Macali wasiir, waad mahadsan tahay. Maxaad ka oran lahayd eed oranaysa xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo weliba Dr. Maxamed Cabdulaahi Cumar intii uu joogay eedda ah hawada Soomaaliland inay Soomaali kala wareegtay qayb ka yeelanayaan oo waxay fudeydiyeen brosaiska ay Soomaali kula wareegtay ee ahayd in gacanta Soomaaliya hawada lagu soo celiyo? Eedda noocaasa maxaad kaga difaaci lahayd? Eed ku qotonta xaqiiq iyo way argayo maaha. Dowladii Axmed Maxamed Siilaanyo ka mid ka ahaa kuna qaabilsanaa xagga wada hadallada, waxaanu keenay Soomaaliland iyo Soomaaliya inay hesho gaaro caalami ah oo lagaga wada hadlo, haday Ingiriiska tahay, haday Qaaradka, haday meelo kale tahayba, duniduna ay ku aragto laba qadiyado siyaasi oo isbarba oo xal u baahan. Markaa waxaan is leeyahay malaha mustawihii Soomaaliland ee intaa ka horreeyay taasi kor bay usoo qaaday. Arrintan hawada ee imika aad wax iga weydiisana heshiiskii dowladda Axmed Siilaanyo kaga tegay anku dowladdiisu markay dhammaateen ayaa leh wuxuu ahaa labada geesood ay si siman wada maamulaan, xaruntu habeysan noqoto, khayraadka ka soo baxaa si siman oo macquula oo farsamaysan loo wada wadaago. Halkaasuu Axmed Siilaanyo iyo dowladdiisu arrinka kaga tagtay. Hadda halka eedda dowladda ama aniga ha noqoto ama madaxweynihii jooga ama guddigii kalaba ha noqoto, balse halkaa malaha ceebay, halkaa ceebay nagamay soo raacay. Waayo ugu dambeyn, Doctora, xog badan baad haysaa, diblomaasiyadda caalami baad ka tahay oo dunida waxaad ku jirtaa diblomaasiyadda reer Soomaaliland ee wax badan fahansan, meelo badana ka shaqeeya ilaa hadda. Balyay kula tahay mas-uuliyadda ama dayaca in Muqdisho la wareegto hawada Soomaaliland ay qaadayso? Si maxaad xal u aragtaa arrinta hadda taagan ee diyaaradaha ay Muqdisho celinayso ee Soomaaliland socda? Ugu dambeyntii, horta Soomaaliland laguma eedayn karo sababta ay Soomaaliya ula wareegtay oo waan ka hadlay ogaal baa, waan isku soo tiinay labada dowladood, tiran badan baa u qabanay caalamka wada fadhiyay. Dee Soomaaliya iyadaa si bareer ah la wareegtay, waanay ogtahay dee dowladda Soomaaliya wixii ay markaa tallaabo ina dowladdu ka qaadato dee waa la weydiin karaa. Markaa dee arrintaa xog ogaal umayn, laakiin Soomaaliya dee si bareer ah ayay dowladdaasi ula wareegtay. Arrinta hawada qura maaha hadday dowladdii farmaajo degelin xoog leh xagga mucaawinada leh oo xagga arrimaha kale bini'aadnimada leh iyo xagga maalgashigaabada waa isku daydi inay la wareegto, inta badan way u suurageli waayo. Laakiin dee arrintaas waxay noqotay ku suuragalay iyo ka mid ahaataa eedeeda qoladaha Muqdisho ay saaran tahay. Su-aasha la weydiinayo waxa weye, maxaa uga furaa Soomaaliland halka? Waxa is leeyahay farsamo ahaan malaha mekanism kala jiray oo khubradii Soomaaliland had iyo jeer si braamida noola wadaagi jireen inay leeyihiin awoodo farsamay oo kale oo hawadooda ku maamuli karaan, marka dambena loogu gardaqi karo. Markaa dee tallaabooyinkaasi waxaan is leeyahay in wax laga ogaado malaha weyn badan qabtay iyo kamoor qabo, halkaasaan arrintaa